Malinti labad koob ka midnimo ka labada kun iyo labaatan ka Somali Sports Association in Uganda kaptan qaada ayaan soo dhawayn doonaa galabta waa ay badiyeen waa mid ka mid ah nadiyasha ka qayb galaya tartankan waxaana ka mid yahay jilayaasha ka tirsan ama aktarinta ka tirsan generalkan haatan naga daawanaysan Shaataa production ku soo dhawow ugu horeen kabitaane ahna aktarka weyn ee magaalada Kampala masha Allah bismillah wa masitihin team Shaataa production ana ka tirsanahay maanta waxa waa game kiin ugu horeeyay dhilnay ilaahayna guulo nasiye kalishidna waxa ku baxnay taas ilaahay mahadle waan ku faraxsanahay game ka maanta dhilnay oo garabkayga uu taagan yahay coachkayga coachusu insha Allah waxana laba game ee group kanooga dhiman labadaas game waxa rajaynaynaa inaan bagno waa tahay waxaad kamid tahay ciyaartoyda tartanka ka qayb galeysa waxana kamid tahay kaptanada nadiyasha waxaana tahay actor ka tirsan Shaataa production dadka qaarkood kuma oga inaad sports dheesho laakiin hadda ayay arkeen maxaad leedahay marka dhalinta ku daawanayso jacayl kiigsiga iyo horumarka sportiska ee ku sugan dunida daafayada kale wallahi horta waa su'aal fiican mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay taageerayaasheena sharafta leh ee na daawado mar walba waa idin kaga mahadcelinaa sida noo garab taagan tihiin aad noo daawataan oo subscribe taano siisaan kubadda cagta sida waxa waa isdhexgalka bulshada wax badan oo kubadda cagta soo dheelaya timkan hadda ka tirsanahay waxa waa timkayga aan liig u dheelay
qaranka Uganda qaranka kambaalana ee Soomaalida kaptankooda ahay waan ku faraxsanahay sportsku waa isdhexgalka bulshada Shaataa production way gali socodtiin actorkeeda ahay intana waxa ka ahay kaptanka kubada cagta ee waa tahay isagana waxaan soo dhawayn doonaa marka macallinka naadiga qaadu u leeliyo tik travel ee ugu horan soo dhawow macallimo ka waran natiijada kulankan aad ka gaarteen sideed u aragtaa bismillaah aad iyo aad u mahadsantihiin Shaataa teamka Shaataa production runaanti aniga ka faa'iideysanaya fursadan qaaliga ah waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhamaan dadka ku xiran bulshada weynta ku xiran ee Shaataa production oo ah runtii codbaahiyaha ama muqaalbaahiyaha ee bulshada inta badan madadaaliya markaan soo laabto kulankan runtii wuxuu ahaa kulan aad iyo aad ma aragtay xageena qiimo ugu leh maadaama ay ahayd maalintii ugu horeysay aan tartankan laftirkayga soo istaago aan xariiqin inta tababarnimo runtii isla markaana aan natiijo wax ku oola helay waxa runtii wax weyn ah in maaragtay in ciyaartoyda aan ugu mahadcelinayaa sida quruxda badan ee kubadda uu wanaagsan u soo bandhigeen waxaan rajaynayaa inaan sii wadno si aan u gaarno meelaha aan higsaneyno aad u maasantahay macallimo adigii kaptan qaada waxaan sidii